open eye. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Nahed ani akhon mi leedahay asha li yiraahday digina ku qubaysana na wax way gama qaadaysid gabadhi leela ahayd naxarisha u haya qofka jeclaa iga qaad darbaha gabku si nahed saaxibtay leela waan jeclahay markii dambe waan soo baxay leela oo imaaday wax walba u sheegay nahed gabadha saddex asha sayelna walaale gabadha suu walatay maskaxdi ay ka jirantaa quraanka akhriinayna dabkaana inaan ku gubna way na wax samee ani gabadhaas uu igu waalatay okay diyaar waaye habeenka wixii ka dambeeyey familkoodan ku dacweyna waana qiso xanuun badan oo dhacday waa sheekadii labaad ay idin dhahay Holac Somali TV ka daawada gurigeena wuxuu ahaa qadiimi waxaa la dhisay 1990 sidoo kale wixii leedahay CC camera haddaba booliska marka u baahatana aalamka yeerinaysa ugu dambeyn nin baan daaqada ka aragnay oo tuug ah sheekadaana waxay dhacday 5 sano ka hor aabbeyna wuxuu ahaa military ninkaana meeshuu taagnaa wuxuu ahaa dambiilo weyn qamrow gacanta ku watay aabbeyna wuxuu yiri albaabka gadaalay soo xira wuxuu damacsan yahay fahmi weynay ugu dambeyn wuxuuna yiri waa idin baabbeynayaa dhammaantiin aniga soo ma ogideen inaad dilaa ahaa ninkiina waa ilaawnay sidoo kale waxaa daawanaynay YouTube waxaa dareennay albaabkii dambe in lagu soo qaraacay naxdin CC cameradan ka fiirinay waxaa aragnaba ninkaana soo socdo anaka yaab aabe uu hanaaqay bastoolad uu watay gadaal u kala soo baxay ninkiina meeshuu ku dilay waa dambiilo xun.